السلام عليكم مالك عبد كلا ترين غريو اما مالك لو يقان جست ديغا وخا معقول اهجيمكا انو انت بدن او عمرن يحي دليرادا وخي اد او جعليين اني حبت كودا ديسان حدنا مررك قار وخا دعده ان حبت كاغا اوسن وخ اسبدل اه سمين او مرخي سد اسمي وايان فيديوغان وخان كوسو بندغي دونا شانتلا او غارانتيد اه شكين اوسن كوجورين ان حبت كاغا او ديسميو هادي اد رعدو وخ شقانا كوملهن كو اد هدا سميسو بل فيديوغان لا داو الى دماتكا طبعا جانلكا ادي اد كوسبتahay ان تahay markii ugu horeysay اد سو بوقن so please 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 subscribe de tanab dinoqo asxaabta aan fikradaha isdhaafsano markii hore aan wax yar ka dhahno xabadka iyo anatomy ahaan murqaha ku jira sida ay yihiin waxa la sheegaa in uu xambaarsan yahay xabadka laba murq oo aad muhiim u ah head major oo ah murqa banaanka sare ka muuqda oo marka xabadka laga hadlayna durba kugu soo dhaca iyo back minor oo ah murq yar oo ka dambeeya inta badan aan la arkin midka weyn ee back major ka inta badan labadooda waxa target gareya caalamiita walba oo xabadka oo la sameeyo tusaale ahaan di atren greeso big major ka oo ah mid ka weyn sidoo kale kan yarna uu train greenaya oo uma baahna mid walbo in gooni loo target gareeyo hadii marka xabadkaaga aad rabto in aad dhisto waxa xoog la saaraa mid ka weyn mar walba oo aad kan weyn aad cadaadisana kan yar ayaa si indirect ah u qaata almitada big major ka oo ah mid ka weyn wuxuu leeyahay laba madax sterno costal head oo ah qaybta hoose xabadka iyo sidoo kale clavicular head oo ah madax sare hadii labadan dhinac aad awoodaada saarto oo aad u dadaa ina dhisto wax shaki ah kuma jiro xabadkaaga inuu weynaanayo labada koowaad markaan ku siinayo close to failure in mar walba oo aad dhameystiraysid exercise ka aad ku darto 2 ilaa 3 reps oo failure ku gaarsiin kara 2 ilaa 3 reps oo failure ku gaarsiin kara waxa jira wax la dhaho mechanical tension oo ah awoodda aad ku kala jiidaysid murqahaaga stretching ka aad ugu sameeyneyso khaasatan marka uu culays ka qaadayo calaamito walba oo aad sameeyneyso isku day in mar walba aadan birta dhulka iska dhigin adiga oo aanan wali dareemin ama murqaaga cadaadinin qaar waxaa jira dhalinyarta kamida oo dhagta ka maqashay in culayska la badsado kaliya in lagu dhismo waxaan leeyahay dhalinyaradaas culayska mar walba ha noqdo mid aad adigu xamili karto xambaarkiisa mar walba waxaa muhiim ah ilaa aad gaarto heer aad dhahro yaa kaa qabta birta talada labaad full range emotion waxaa laga yaabaa caado in naftaada la qabsatay wax walba in dhaxda laga soo celiya ah markaad exercise gareynaysidna waxaa aad muhiim u ah mar walba inaad isku daydo birtaada in ay gaarto halka ugu dambeysa ee aad awood dida leedahay inaad gaarsiiso tusaale marka aad sameynayso flyska ee xabadka lagu dhiso caalamitada loo yaqaano dhalinyarada marka ay hoos dhigayaan waxaa suurtagal ah inay gacanta u dhameystiraan halka marka ay kor keenayaan ay dhaxda ka soo laabtaan sax maahan mar walba wada dhameystir korna dhameystir hoosna sidoo kale tusaale kale aan ku siiyo bench presska ama caalamitada xabadka marka aad xabadka sameynayso oo kale birta ama u dhabay xabadkaaga ama taabsi dhex ka noqoshadu waxay sababtaa muruqa sidii loo baahnaa inuusan u stretch gareynin ama uusan isku kala bixinin talada saddexaad aan ku siinayna waxay tahay u ogolow xabadkaaga inuu helo recovery ku filan waa inuu nastaa in graph kortina ka muuqda waa study ay sameysay Scandinavian Journal of Medicine and Science in Sports waxay cadeynaysaa in pectoralis-ka major-ka oo ah xabadka qaybta weyn in ay waqti dheer ay ku qaadato inuu recovery gareeyo muruqaas ama uu soo kabto marka la labar dhigo murqaha kale ee jirka ku jira oo dhan recovery-ga wuxuu muhiim u yahay oo aad muhiim ugu yahay in uu muruqaaga xabadka dhismo khaasatan qofka markuu da'diisa 35 ilaa 40 ka ay madaxa geliso maba ku sii jirto hadii aad moodo in aad xabadkaaga uu ku weynaado in aad maalin walba aad train gareyso oo aad daaliso oo aad nafta ka qaato waxaad ogaataa waa adiga qofka sababtu ah inuu xabadkiisa weynaan waayo waxaan kugu la talinayaa inaad xabadkaaga aad train gareyso asbuucii 2 jeer oo keliya waana qaabka istaadiyada ee isku wada raaceen midda kale setskaaga aad sameynaysidna uusan ka badan 10 set oo marka la kala qeybiyo 2 maalmood 5 set iyo 5 set maalinkii ah 4 waxaad sameysaa exercise-yada la dhaho isolation-ka exercise-yada 2 ayay u qaybsamaan compound wala isku dhaho oo wax ka badan hal muruq uu hal caalamiito ka wada faa'iideysanayo iyo sidoo kale isolation oo ah exercise-yada nooca hal muruq oo keliya target gareynaysa tusaale haddaan ku siiyo squats-ka waa compound exercise waayo waxaa ka wada faa'iideysta hal mar muruqaha sida glutes-ka oo barida ah quads-ka oo muruqa hore cajirka ah pelvis-ka oo ah kubka iyo sidoo kale hamstring-ka oo ah muruqa dambe ee cajirka laakiin marka aad leg extension aad sameynaysid exercise kan ay dhahaan waa isolation waayo waxaa keliya cadaadiska uu korayaa wadiska oo ah muruqa qaybta hore ee cajirkaaga xabadka aan tusaale u soo qaadano bench press-ku waa alimito compound ah waayo waxay target gareysaa tricep-ka shoulder-ka iyo xabadka laakiin alimitooyinka sida flyska oo kaleete ama cable cross-ka oo kaleete waa isolation waayo waxaa si toos ah uga faa'iideysto keliya murqaha xabadka haddii marka exercise-yadan isolation-ka aad ku soo darto exercise-yadaada
oo aadan compound kaliya aadan ku kaabsanin murqahaaga si toos ah cadaadiska uga faa'iideysanayaan dalad ugu dambeysa ahna mid shanaad protein fiican qaado hadii proteinkaaga uu ka yar yahay 1 gram inta culeyskaaga la igyahay waxaad ka doontaa in murqahaaga sida aad adiga rabto ay ku noqdaan jirkaaga wax jawaab cad ah kama soo bixin doono silaca iyo jimicsiga aad nafta uga qaadayso hadii aadan protein fiican siineynin waxaan tala ahaan kuugu soo jeedinayaa in isbuuc walba aad proteinkaaga wax uun ku siyaadiso kadibna aad fiiriso isbeddelka kugu dhacaya qol kontan gram ku bilow ilaa 200 gram gaarsi waa shan talo oo hadii aad qaadato waqtiyada soo socda aad arki doonto natiijadooda walaalkiin ko sabri oo idin leh caafimaad waara salaamu alaykum